bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waana salaamaya waxaan rabaa inaan dhaho dadkeenu waxay u baahan yihiin badbaado waxay u baahan yihiin horumar waxaan u baahanahay inaan khawaarijta iska baxaysan inaan ogaano la dagaalanka khawaarijta ama tirtirida cadawgaas nolosheenu inay ka gadaal jirto haddii aan cadawgaas la tirtirin oo dadka laga qaban oo inaan ka adkaan wax horumar maantay oo aynu tiigsan karnay ma jirto wax qab oo aynu yeelanayno oo xorriyad dalka uu yeelanayna ama dadkeenu ay yeelanayaan ma jiraan marka waxaan rabaa inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed inaan wada garwaaqsanay inay nagala shaqeeyaan oo ay garwaaqsadaan cadawgaas inaynu iska qaban oo soona sheegaan meel kasta oo ay isleeyihiin maanta waa laga soo gaari karaa oo way joogan si aan talaabo ay ciidamada amaanku ay uga qaadaan intaas waxa dheer maanta caasimadda waxa ka jira deganaansho ay dadkeenu wada dareemayaan deganaanshahaasi kumuuna imaanin qori iyo xoog kumuunsan imaan wuxuu ku yimid wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha amniga ee ka shaqeeya caasimadda waxaan codsan lahaa in la xoojiyo waxaan codsan lahaa in lagu kalsoonaado serviceka ama adeegga uu ciidanku bixinaan dadkeenu inay ku kalsoonaadaan inaan ka guurno wixii maartay soo jireenka ahaa ee maskaxda dadka ka guuxaya ee ah aamina darrada inaan la is-aaminin inaan ka guurno oon is-aaminno ciidanka la aamino xarumaha dawladda ee adeegga amnigu ka socda ama adeegga serviceka dadka loo hayay oo ka socda dadkeenu inay aaminaan maanta hadii adiga lagu tuhmo ama isku dhac oo yimaado oo xarumaha garsoorka iyo cadaaladda iyo booliiska la tago inay waxaagu ay kuugu dhamaanayaan sidii cadaaladdu ay ku jirto inay kuugu dhamaanayaan oo kalsooni dareento intaas aan ka codsanay annagana waxaan laga rabaa inaan sababno sababtaas dadku sababtay ku kalsoonida aan u gelin lahayn inaan abuurno ayaa annagana laga rabaa meel fiicanna way noo maraysaa ciyaarihii gobolada ka jira caasimadda oo socda maalin dhaweyto ciyaartii koobaad waxoogaa buuq fara badan ayaa ka dhacay waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ciyaartaga inay si wanaagsan oo degan ay u ciyaartagaan goobaha hubinta ee noogu talagalay in lagu hubiyo dhalinyaradaas xaroonaysa ama dadka garoonka tagayana si wanaagsan oo degan inay u maraan oo lana shaqeeyaan ciidamada ayaga u shaqeynaya marka waxaan isleeyahay wada shaqeynta bulshada iyo booliisku meel fiican bay maraysaa kalsooni siinta ana waxa la yiraahdo ugu muhiimsan inaan kalsoonidaas aanu abuurno oo soo celino dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska si aanu maaragtay isoo la jaan qaadno meel fiican